gobolada waqooyi ee Soomaaliya Somaliland waxaan leeyahay or dad Soomaaliyeed oo walaalihiina oo Soomaalinimo idin kala dhexayso Soomaali islaatiin oo idin naceb ma jiro dad Soomaaliyeed oo inta meel ku tashaday ku shuuray dadka waqooyiga degan ama qaybo kamida aan layno aan la dirirno aan xumeyno aan yirina ma jiro dowladan lahaynay dowladaasi dadko dhamay dishay dilku dadku waa u kala badnaa kara burburkii halaag ee dadka gaarsiisa waa u kala badnaa kara inuu idin badnaayna waa qirsanna ma diidani laakiin inaad ka daawoodaan rabnaa inaan anaguna wixii aan idinku daaweyn karno inaan idinku daaweynaan rabnaa oo aan ahayn aan kala tagno aan kala tagno daawo kuma dhalanayso walaalayaal idinkana idinkoo tabar yaraa meel laydinku muxuu ahay cunayaa annagana annagoo tabar yaraa meel kale nuu lagu cunayaa haddaan yarnahay markaan isku tagnaan yarnahay markaan isu tagno oo cududeenna iyo tiradeenna iyo waxaan leenahay isu geysano yaan yarnahay weli aan sii kala tagno xikmad ku jirtaahay ma jirto waxaan rabaa kuwa yowmul qiyaamaha aan ka sheegayo halkan waqooyina waa joogaan ayagana sidoo kale muxuu ahay balaayo iyo wixii dhacay iyo burburkii shalay iyo xumaanta nala damacsan yahay iyo kan iyo waxa xagga jooga waa dulli iyo niman waaweyn oo mas-uuliyaho waa reer hebel waa addoommo waxaas waa kuwa aan sheegayo maxaan kuraa dumisdayga ka hadlo waay laakiin hal midaan soo qaadaya oo aan dhibtay oo aan ila qumanayn saxna aan ahayn saxna ma aha waa kuwa yiri Somaliland ama waqooyi Soomaaliya dhulka ku yaal ee badda ku taallo annagu inaan bixinno ama muxuu ahay maamulka Somaliland uu bixiyo ayuu diidan yahay Xasan Sheekho isagaa raba inuu bixiyo waa been been low nin dhintay iyo nin dheerow markhaati u qabsadaahaa la yiri shalay berbere markii la bixinayay ma annagaa bixinay aan bixinno la-aantiin lama bixi karo miyaan dhahnay inta la qaybiyey sow xabashida maanta na haysato oo dhulka inay nus naga boobta rabtaa sow qayb lagama siin soomaali annagoo ah miyaa nalaga xusay oo wax nalaga siiyey miyaan dacwoonayoon eeteennayoon qaylinayoon waxayna berbero waa dekad soomaaliyeed ummadda soomaaliyeeda iska leh nin kasta oo ajnabi boqolkiiba konton qolaa qaadatay soomaali aan ahayn boqolkiiba sagaal iyo toban kalena qolaa qaadatay haddii boqolkiiba inta badan xataa reer waqooyigu ay qaadan lahaayeen waa ammaanta maleheen maanta magaasaan muxuu ahay weliba intaan xafladaynaan waxay lahayn in boqolkiiba konton iyo boqolkiiba sagaal iyo toban boqolkiiba lixdan iyo sagaal in ajnabi qaato oo boqolkiiba kow iyo soddon soomaali ay qaadato yaan ku aamusnay lanna ajnabigaasi dekadda berbere inta rarto la guuro dalkiisi biri geysan maayo berbere dekad soomaaliyeed unbay ahaanaysaa maanta shalayna way ahayd maantana waa tahay birina way ahaan doontaa sidaas daraaddeed waxaan u aragnay dhismaha iyo horumarka iyo ballaarinta iyo xoogaysiga dekadaasi iyo awooddeeda iyo xoogaysanayso walax soomaali u soo kordhayaan u arkaynay maslaxadda yartaa ee profitka iyo faa'iidada la kala qaad qaadanayo ee ajnabigu ay badsadeen waxba umaanan arkayn laakiin wixii asalka ah inay noo harayaan ay noo yaalaan soomaali haddaan nahay yaan u arkayn internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah